iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada baydhabo ay ka socdeen dibaadbaxyo aad u ballaaran, isla markaasna lagaga soo horjeeday maamul lagu magacaabay saddex gobol ay diidayeen shacabka reer koonfur galbeed soomaaliya. Shacabka ayaa dibadbaxyadaasi intay wadeen gabi ahaanba jidadka magaalada baydhabo ay ku gubeen taayarada gawaarida, sidoo kale ay ku daadiyeen dhagxaan, iyadoo ujeedkeeda ay tahay in gabi ahaanba magaalada baydhabo ay ka dhigeen bandow ilaa iyo laga fulinayo rabitaankooda shacabka reer koonfur galbeed. Maanta ayaa bilaabay dib in loogu soo celiyo bilicda magaalada baydhabo kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka brofesor maxamed cusmaan jawaare. Nadiifintaasi ayaa ku weheliyey kusimaha madaxweynaha brofesor maxamed jawaare, wasiira iyo gudoomiyaha gobolka baay cabdi aadan hoosow, iyo taliyaha qaybta lixdanaad jarnaal ibraahim yarow. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka ayaa si weyn ay u soo dhoweeyeen shacabka reer koonfur galbeed. Kadib ayagana ay bilaabeen in ay nadiifiyaan gabi ahaanba magaalada baydhabo. Dib u soo celinta bilicda magaalada baydhabo ayaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka baay cabdi aadan hoosow. mar badana way la erad jiray dad ka deegaanadun degin wal masuub sida koran eegta may markaatan lagaanyo wal masuub walaad dhisiteen wala suub siteen madaxweyne doorateen constitution a soob siteen hattan inii isin walaagin fadaasana banaankana sirinteen sheegateen eeda sharafinka ita taariikhda dadka deegaanadun degin madaxweynaha jamhuuriyadda madiisa intakooy gudoomiyaha baarlamaankana intakooy way garowsadeena dadka walaayo fadaayeen garowsadeen waana ogolaadeen waana arageen oo ballan diidnana walaagay hatu ku dambooye broseeskii la mare insha allahu tacaala waana meeri fayl yaa ka dhammaadaysa berkee wal kasta way hogaamiyey shicibka hogaamiyey shicib. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka ayaa si toos u soo booqday gabi ahaanba magaalada baydhabo iyo mashruucyo ka socday magaalada baydhabo. Ugu horeyn wuxuu tagay isbartiibada ugu weyn magaalada baydhabo Dr. Ayub Stadium, sidoo kale wuxuu soo booqday mashruucyo lagu fulinayay xarumo caafimaad, xarun waxbarasho ceel riiga loogu tiragelay inay cabaan ardayda dhiganaysa iskuulka, iyo bukaanka jiifo isbitaalka.